kulanti waxaanu wanaagsan daawadeel halkani waa hiraan weyn weli magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiraan gaar ahaan goobta uu shalay uu ka dhacay qarax ay ismiidaaminta ahaa waxaa ka soconaya gurmadyo kala duwan iyadoona meedad hor leh laga soo saarayo goobtii shalay uu qarax uu ka dhacay saakay ilaa dhowr qofood oo meed ayaa waxaa laga soo saaray goobtii uu qarax uu shalay uu ka dhacay ee magaalada beledweyne waxaana sidoo kale soconaya dadaallo kala duwan oo ay sameynayaan qaar ka mid ah shacabka magaalada beledweyne qaraxaas ayaana sidoo kale uu shalay ka dhacay magaalada beledweyne ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac in ka badan 20 qofood ayaa la soo wariyay inay ku geeriyoodeen tareentaas ka badanna waa ay ku dhaawacmeen welin waxaa soconaya dadaallada iyo sidoo kale gurmadka dadka ay waxyeelada ay ka soo gaartay qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qaraxii shalay ka dhacay magaalada beledweyne ayaa waxaa la gaarsiiyay magaalada muqdisho kuwaas oo xaaladooda caafimaad halkaas lagu la tacaalayo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya oo magaalada muqdisho kula hadlay warbaahinta waxay sheegeen in shacabka reer hiiraan looga baahan yahay inay si wadajir ah uga qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah al-shabaab waxaana sidoo kale xildhibaanadu ay sheegeen in aanan markaasi si kala sooc lahayn loo xasuuqaya shacabka ku nool gobolka hiiraan waa siday markaasi hadalka u dhigeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya dowladda soomaaliya ayaa ka tacsideysay qaraxii shalay ka dhacay magaalada beledweyne dadka ka tacsiday waxaa ka mid ah madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud ra-iisul wasaaraha dalka xamse cabdi barre xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa si wadajir ah waxay uga tacsideeyeen qaraxii shalay ka dhacay magaalada beledweyne waxay sheegeen in shacabka ku nool gobolka hiiraan looga baahan yahay inay si wadajir ay kaga qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah al-shabaab waxyaabaha ka soo kordha xaaladda qaraxii shalay ka dhacay magaalada beledweyne hiiraan weyn ayaa nagala socon doontaan.